nolosha kama marna dhibaatooyin iyo walwal. Laakiin isku dayadeena la xiriiro xalinta dhibaatooyinka iyo walwalka haddii aysan noqon xalkii ku habboonaa. Waxay noqon doonaan kuwa sii siyaadiya dhibaatada amaba hoos u dhiga tayada noloshaada. Haddaba xarunta Kalsoon Counseling oo kaashanayso xarunta Kaafiya waxay qaban doontaa seminaar ciwaankiisu yahay la dhaqanka dhibaatooyinka nolosha iyo xalinta khilaafaadka qoyska. Seminaarkan wuxuu ku suurtagelinayaa fahamka iyo sameynta nidaamka CBT-ga ee lagu xaliyo dhibaatooyinka qaar. Sidoo kale fahamka kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka iyo xalinta caqabadaha soo wajaha qoyska iyagoo iska kaashanaya lamaanaha in ay si hoose u xalistaan. Sidoo kale seminaarkan wuxuu kaa kaalmeyn doonaa in aad awood u lahaatid la dhaqanka iyo la tacaamulka caqabadaha nolosha. Kaalay oo nagu soo biir. Iskuristu way socotaa, seminaarku wuxuu leeyahay shahaado. Wixii faahfaahin u dhiig waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Xarunta Kalsoon waxay ku taalaa isgooska KBB. Seminaarkan wuxuu dhici doonaa 12-ka bisha 8-aad. Mahadsanidiin.